برنامجكم كل شرة وهرب وصاصة وبرنامجك وكل يعني وان لايف مركا كسر فيصل بركاته السلام يا دمان مدحضة كسعودة وان لايف تيمكا وقامنا يا ولانكي محمد جامع حاشي يا منو يا لول waxaan kala salaamayaa dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay barnaamijkan quruxda badan oo looga faa'iideeyay dhammaan dadka reer Boosaaso wax yar oo brief hadaan idinka siiyo anigu ku biiritaanka company-ga aan ku biiray anoo jooga wadanka Hindiya anina saaxiibannahay isoo gudbiyay xogta barnaamijkan wixii roon iyo barnaamijkan baa jira bal xogtiisa daris oo akhri oo la soco isaguna hindiya ayaan wada joognay cabdiqaadir faaruq waa la yidhahdaa in waa reer Boosaaso laftirkiisu waxaan malaynayaa dad badan oo adigkadi ka mid inaad taqaanaan markaa kadib waxaan imid wadanka anigoo aan weli ku biirin waxaan akhriyey xoogaha badan oo laga diyaariyey barnaamijka waxaan dhegaystay muuqaalo badan oo uu diyaariyey walaalkeen maxamed jaamac iyo asxaab kale oo soomaaliyeed oo dubay jooga nin la yidhahdo Naxmaan iyo nin kale la yidhaahdo reer Boosaasosna ahaa oo Saciid Ereg markaan akhriyay muuqaaladaas iyo kuwo kale oo ay diyaariyeen oo xataa gabadha barnaamijka founderka ka ah ama aasaasaha Victoruja waan akhriyey markaa kadib ayaan waxaan go'aansaday inaan ku biiro kambanigan runtii markii aan go'aanka qaadanayay si sahla kuma aanan qaadan waayo markii wax aadan aqoon aad bilaabaysid way kugu adagtay go'aan inaad qaadatid hase yeeshee waan u bareeray markaan arkay research badan aan sameeyey fishingka kambaniga aan arkay ayaan u bareeray inaan kambaniga ku biiro markii aan ku biiray kadib waxaa ii suurtagashay inaan maxaan ku raadaa lababa aan siyaadsado xagga aqooneed iyo xag dhaqaale labadaba kambanigu wuxuu leeyahay qayb waxbarasho academy baa la yidhaahdaa qaybtaas waxbarashada waxay kaa saacidaysaa aqoontaada inaad horumariso runtii waa baakajada maxaa ino sharix doonaa maxamed jaamac marka baakajka baad galto waxbarasho ayaa la socota sida semester-ka oo kale weeyaan marka qaybtii hore hadda waa dhameeyay buugigu horeeyay imtixaankii ayaana weli gelin imtixaanka meesha ayuu ku diyaarsan yahay waad geli kartaa dhinaca kale markii aan ku biiray isagana kambaniga oo akoonka aan samaystay oo aan dhinaca kalena dee dhaqaale asagana maxaan ku raadaa ayaa waan ka helay marka uu gaaro kambanigo marketka 2018 bisha October 8 ayaa la filayaa xilligaas ayaa lagu dhawaaqay inuu suuqa geli doono markaasna waxaan filayaa inaan dhaqaale nolosheeda wax ka bedelo dhaqaale nolosheeda wax ka bedeli karaa inaan markaasna aan rajeynayaa haddii Allah awoodda la ogolaado hadal badan oran maayo waxaan doonayaa walaalkay maxamed jaamac xaashi presentation-ka inuu noo soo daayo aad ayuuna ugu mahadcelinayaa inuu maanta Boosaaso inoogu yimaado wuxuu halkaa usoo maray oo intaas oo wadamo maraya waa inuu dadka walaalihiisa uga faa'iideeyo barnaamijkan ayuu intaa u marayaa waa u mahadcelinayaa maxamed jaamac xaashi iyo tiimka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda inala jooga waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan tiimka qabanqaabiyey in barnaamijka halkan la keeno oo uu ka mid yahay walaalkay maxamed muuse iyo tiimka dhammaan la shaqaynayay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso master guhaan waad baan isalaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.